برعو يبلد كيجي يا برعو مرتا كبر بارا يا برعو عبد الرحمن علي وبحلو أقدومي يا غربة شوكة سومالين ودبلا يورب ومالمي يودن بيو خسوقنا مقالة برع يا حرون تقبل كتوغرير سنمر كان كل ما لا يشي حمناه غربة شوكة يرهل تقرير خسوقنا مقالة أيا كبر على شيء سيدا وقش غين لعاية نبض يسكت سود وين تبرشة سيدا وكلنا برشة ره برع أيو غب باقي إن أي دورتان نبض ده كنا فوجادان وحكى سو أبوري كلا خلافات يحصلون دره عبد الرحمن علي وبحلو أري ما هسيك هذا يا أيا وحيدي وحنا دي عدو فرح سنة runtii inaan maxalle ilaahda joog maanta gobolka Togdheere magaalada labaad ee Soomaaliland ee Burco waxaan ugu hambalyeynayaa in horta reer Burco markii ugu horeysay isku duubnidooda iyo wada jirkooda iyo inay ahaayeen gobolka runtii ugu Soomaaliland ee maxalle xaqiiqda Soomaaliland runtii taariikhiyan laga dhawaaqay waxay leeyihiin magac gaar ah inay ilaashadaan bay u baahan yihiin inay wada jirku ilaashadaan bay u baahan yihiin waa calaamada Soomaaliland magaalada Burco waxa leeyahay naga khasaareeyna calaamadaas si wada jira oo sharaf leh oo qiimo badan oo qadarin leh oo ilaaliya aan halkan u imaan maanta ama aan ilaa ayaamahanba Burco joogay oo aan qayb ka ahaa inaan isu keeno runtii dhinacayga dadaal badan ka sameeyo qurbo jooga reer Burco maxaa la yiraahdaa dhinac walba ka soo jeeda waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay xubno labada dhinacba ka mid ah ku adkeeyay ama aan isla qaadanay ama aan runtii si weyn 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 isla qaadanay ugana qiroonay in magaalada inta in leeg oo dhibaato ah ay gaadho ama ay tacabka inta leeg ee la tabacday magaalada sida ugu ruuxda badan ee gobolka qiimaha iyo qaayaha leh ee taariikhda gaarka ah Soomaaliland kule ee Soomaaliland lagu unkabay inay gacanteena ku burburto reer Burco runtii waanu ka qiroonay waanu ka aad baan uga xumaanay waxaan idinku adkaynaynaa oo aan runtii isla qaadanay in aad ilaashataan qadiyadiina wadajir oo aad si wanaagsan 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 maxaa la yiraahdaa oo ilaal san qadiyada Soomaaliland inaad wixii tabasho ah xukuumadeed ee qof walba oo muwaadin oo xaq u leh in xukuumadiisa ka tooda inuu jidkeeda u maro laakiin aynaan iska burburin magaaladeena iyo maxaa la yiraahdaa dadkeena walaalaha ah ee wada jooga ee wada degana runtii aynaan si dhib yar maxaa la yiraahdaa isaga